nin taajir ah oo Alla ka cabsi badnaa ayaa waxa uu imaaday nin faqiir ah oo uusan aqoonin, kaas oo dharkiisa ay ahaayeen kuwo wasakhaysan, wejigiisuna uu ka muuqday bahdil iyo rafaad fara badan. Si ay edeb iyo xishood ay ku jirto ayaa waxa uu ka codsaday ninkii taajirka ahaa in uu ku caawiyo xoogaa lacag ah. Ninka taajirka ahaa waa uu ka danqaday dhibka haysta ninkan, laakiin waxa uu ahaa mid yaaban. Waxa uuna weydiiyey meesha uu ka imaaday iyo waxa uu doonayo. Waxa uu ku jawaabay, waxaan ahay nin aad faqiir u ah, waxaan ka imaaday meel aad u fog oo masaafo badan u jirta meesha aan joogno hadda. Waxaa laga yaabaa meesha aan ka imi inaad aqoonin. Waxaan dulmi badan ka galay naftayda, laakiin Alle waa uu igu ciqaabay dulmigayga, waanan ka shallaayay shalay aad u daran. Ma waxaa jirta bahdilkan aan ku suganahay mid ka daran. Waxaan ahaa nin lacag badan leh oo aan ahmiyad sii jirin dadka masaakiinta ah. Ma ahayn mid u gargaara ilmo agoon ah ama qof safar ku jira. Hamigayga dhan waxa uu ahaa inaan lacag badan helo, dariiqay doonto ha igu soo gasho, xataa haddii dadka aan dhibayo. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaan geliyay maqsinkii aan lacagta ku ururin jiray maal aad u fara badan. Ilaahay waxa uu doonay in uu i ciqaabo, waxaana meesha ku gubtay dhammaan maalkayga, mana ka soo harin wax aan dambas ka ahayn. Dhulkii iyo xoogaa dahab ah oo ii yaalay waan iibiyay si aan iskaga bixiyo xoogaa deyn ah oo dad ay igu lahaayeen. Markii aan iibiyay dhulkii iyo dahabkii, igama aysan gudin deyntii oo dhan. Waxa ay noqotay haaf ka mid ah deynta. Waxa aan ka soo orday magaalkii iyo dadkii si aan laygu qabsanin lacagtii igu hartay. Waxaan Alle ka baryay inuu iga cafiyo dulmigii aan ka galay naftayda iyo dadka. Ninkii taajirka ahaa hadalkii ayaa ku dhegay, waxa uuna ku sigtay in uu ilmeeyo. Ninkii faqiirka ahaa ayaa waxa uu u soo dhiibay lacag aad u fara badan, waxa uuna u sheegay lacagtan inay tahay lacag badan, iyada dhanna uu qaato, dibna uu u bilaabo nolol cusub. Ninkii faqiirka ahaa waxa uu u maleeyay in ninkan taajirka ah uu ku jeesjeesayo. Waxa uu ka soo qaatay hantidii, waxa uuna ka soo tegay meeshii, asagoo u maleynaya in uu siiyay xoogaa cunto ah. Markii uu furayna waxa uu arkay inay meesha ugu jirto lacag aad u fara badan. Wiil uu dhalay ninkii taajirka ahaa ayaa waxa uu soo dhawaaday aabihiis asagoo yaaban. Waxa uuna maqlayay waxa dhex maray aabihiisa iyo ninkan faqiirka ah. Ninkii taajirka ahaa ayaa waxa uu wiilkiisa ku dhahay, Aabbow ha yaabin. Ninkan aniga waxaan u ahaa shaqaale, waxaan ka soo tegay magaalkii dulmiga uu ku hayo dadka. Maantana asiga ayaa gacantayda ku soo dhacay. Waagii hore waxaan ahaa mid rajeeya in mar uun uu ku soo dhaco gacantayda si aan uga aarsado, laakiin hadda markii aan arkay xaaladda uu ku sugan yahay, waan iska cafiyay. Waxaana siiyay lacagta aad arkaysay, mana xasuusinin cidda aan ahay, maxaa yeelay waxaan soo xasuustay hadalkii Nebiga naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee oo ahaa, qofkii ka joogsada caradiisa Ilaahay ayaa ceebtiisa astura maalinta qiyaamaha. Qofkii qariya caradiisa haddii uu doono inuu argudo lahaa, Ilaahay waxa uu qalbigiisa ka buuxiyaa
maalinka qiyaamaha rajo. Wiilkii waa uu la dhacay hadalka aabihii, waxa uuna ogaa dhibaatooyinkii uu aabihii soo maray. Waxa kale uu ogaa sida aabihiis uu u jeclaa inuu mar uun ka aarsado ninkaa. Laakiin markii Alle uu ninkii faqiirka ahaa soo baday gacantiisa, waxa uu doortay inuusan xumaan ku gudin, dulmina uusan dulmi ku gudin, si uu tusaale ugu noqdo cafiska. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل وتخرج الحي من الميت وتخرج الميت من الحي وترزق من تشاء بغير حساب.